magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar iskusi ayaan u hadallaa iskusina waan u libisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah Samtel, shirkadda dadweynaha. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa taageerida murashax madaxweyne Abshir Aadan Feero, waxana soo qaban qaabiyay xisbiga isbahaysiga mustaqbalka. ee uu hoggaaminayo murashax madaxweyne 2022 Abshir Aadan Feero ujeedada munaasabadan ayaa waxaa si faahfaahsan warbaahinta ula wadaagay xogayaha guud ee xisbiga isbahaysiga mustaqbalka ambassador Xasan Gacaliye waxaan maanta isugu yeernay waa xaflad yar oo kooban oo tayale aan rajaynaynaa noqoto mid lagu shaacinayo gudoomiyaha xisbigeena oo ah xisbiga isbahaysiga mustaqbalka ninka la yiraahdo Abshir Aadan Feero oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waa nin aqoon leh karti leh waayo arag ah oo ganacsade ah oo ku guuleystay wali howlaha ganacsiga marka muddo dheerna uu ka shaqeynayay daaha gadaashiisa maanta markuu arkay dalkeena meeshuu marayo iyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni dhaqaale dalka ka jira wuxuu u bareeray inuu isku taago xilkan dhibka badan oo aad u dhib badan oo ah xilka madaxweynaha Soomaaliya ninkaana wadnaa ama xisbi ha ahaado ama qabiil ha la aado ninkaana wadnaa waxaanu rabnaa inuu ilaahay ka dhigo madaxweynaha Soomaaliya adinkana waa idinku soo dhaweynaynaa intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan gabayo iyo heese wadani ah waxaan ka hadlay qaar ka mid ah hoggaamiyasha xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya Salaadiin dhalinyaro iyo xubno kale oo lagu casuumay dhamaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen inay garab taagan yihiin murashax madaxweyne Abshir Aadan Feero buul badan baa loo muuqataa waxaan arkaynaa dhalinyaro badan iyo aqoonyahanno iyo yaya arag fara badan oo siyaasadda ku soo booraya oo u soo jeestay sida dalkooda iyo dadkooda waxba qaban lahaayeen aad baan uga hadalaynaynaa aad mar labaad iyo mar koobaad baan uga hadalaynaynaa aad ayaan u soo dhaweynayaa xisbiga isbahaysiga mustaqbalka ee uu murashaxooda yahay mudane Aadan Abshir Aadan Feero oo runtii ah musharaxnimadiisa ama ku lagu siisa xilligii saxda ahayd oo weliba lagu qabtay meesha saxda ahayd sababta waxa waaye ninkani aniga background-kiisa runtii wax fiican baan ka haystaa waa dalaajo to community ee Soomaaliya waaye runta markii la hadlo marka xigta waxaan taageerayaa ama aan bogaadinayaa madaxweynaha musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero waana rajaynayaa in aad noqon doonto madaxweynaha dalka 2021 iyo wixii ka dambeeya 4 sano soo socota waana rajaynayaa inaad noqoto madaxweyne waana ku soo dhaweynaynaa waxaan rajaynayaa taageerada iyo heerka iyo garab istaagga uu u baahan yahay musharaxa maanta aan afladda ka soo qayb galnay in aan soo dhaweynayno aad ugu faraxsanahay haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ifafaala siyaasadeed ay muuqdo madaxweynaha Abshir Aadan Feero wuxuu muujiyey shucuubta Soomaalinimada ku jirto fanaaniinta hadda waa maqlaysayeen shucuubta ku jirto marka dalka Soomaaliya waxaad moodaa xoogaha geedi socodkii nabadda hore u socdaa gunaanudkii munaasabadda ayaa ka soo qaybgalayaasha waxa u mahadceliyay Abshir Aadan Feero oo ku sugan dalka dibaddiisa isagoo tilmaamay in dhowaan uu iman doono
magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana uu ku faraxsan yahay garab istaaga ay u muujiyeen xubnaha ka qayb galay kulankii maanta Muqdisho ka qabsomay ee lagu taageeray murashax madaxweyne Abshir Aadan Feero Hassan ka haya Som News TV Muqdisho PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.